way meeshan ku heshay soo marka adiga qor dablaha wadataa jooji wax ma jirto bis abuu naga dhay su'aalahaas bis waa maadsan tahay interview gaas dhan waa isku dhamaaday waa abuu qabana waa isku dhamaadaa ku dhahay shaashad ii garaac may caawa baashan jid madax loo bixinaa oo walaahi warba fiir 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 madax bis ma jirto dad dad adi fiir adi yu boss ii ixtiraam noo fiiri horta baashan madax loo bixinaynaa su'aadi anytime u baahdo meesha rabo waa ka xira kara laakiin su'aalahan tirada badan tashwiish badan ee dhalinayaan meeshan haddii san ku sii socotaa ku dhahay xaar cirka soo daayay ma fahanta saa hadda ku socoto cirka waxa ka soo daayay ma taqaana wax fiican ma soo daayaa okay kalsooni dar kalsooni dar igu hale kalsooni dar wax baan ka dareemayaa wax aniga ma meesha ilmaha iga yaal kalsooni dar ka sheekeynis maxay tahay hadda ma way su'aalaha aniga buran ka taalo laakiin somehow aniga saadaasha ku fiicana wax meesha ku socdaana u jeeda ma fahanta wax meesha ku socdaana u jeeda waana abuu hursa ku hurays okay aad markaa isiga xaqiiqda ka shaqaysanta markaa aad xaqiiqda ka shaqaysanin kala faada fuusada riixis ma isaa soo taas aqtade because aash markaa si weydiin inta markaa aan gudo galay isla markii waxa waa adiga waa hore aad u shada qaata atir no atir dhaxda ku dhufta u shada nax ka qabta so in meel is ana weydiinay asma weydiinaysa ana weydiin so siga aad ku kalsoonin miya skilo waa adiga kalsoonidiis wax soo skilo ana ku jawaabay ana weydiin so su'aal aad si ugu qabo marka xataa aad ka jawaab miya ha yu boss adiga gabadha ma ixtiraamid niyo ma wax ixtiraam ayadu weydiin su'aalaha ayadu ma weydiis laakiin su'aalaha ku weydiinaa asadu ayadu isiga ma naqan karto marti isigana iyada ma naqan karo maano ayadu ma weydiis anaga waa isku xiranahay adiga su'aalaha ani la i weydiinay bis may hadii aw dhaw bislo ayada iga masuulada u dhaw hadii waa ku weydiinaa su'aalaha ir qofkan timaha xiran waxa uu kaaga jawaabay gabadha su'aalaha weydiinayo may isiga hadhaw iyada iga masuula waxaan aanu haasan laba qof adan kaliya aamsan aniga weydiihay waaye bal taas su'aashii weydii mar bislaa la weydiinaa bislaa ma su'aalaha gamaada oo madax banaa mas iyada la weydiiyo wax walba soo adiga ka lixda adigu ayadana waa shakhsi gaar ah aniguna shakhsi gaar ah ahay adiga aqligaagu wuxuu ku siiyay samee aniga hayis waxa lagu soo yeediyo qofkan maya waxba ima meer ana keenay fikirkan ba adiga wali waa soo qaadanaysa waliba bas yuu bas ay saajic samee ku dhahay gabadha su'aalaha weydii mar waa maxaa ka dareentay adiga waxaaga tubaraac waaye su'aal maahayn no this is tubaraac ani waxyaabahaas oo kaleeto waxba ma ka soo qaado ma fahantay asay u taalaa wuxuu dhahay waaye laakiin ana saas oo kale ugu jawaabayaay tayadiina saas oo kale u buunbuuni taasaa la rabo inaa u buunbuuni tiisa keliya buunbuunini just aniga kulama kugu maxaanaaqa su'aasha ku weydiiyay bis iga jawaab
no kusoo celi ana ku jawaabay su'aal baan weydiiyay lacala hadii sheekadu ay hadda xumaato oo farta ay gooyso ka warnaan dhahay wuxuu dhahay aniga sidii dhanba lix bilood ka badan maag ma shukansado ba hadii hadda baxda xabad ka qurux badan oo dhaylaha VIP oo farta ka xirno coca cola shiib aan soo xiraysana u dhahay faad waa yaa ciidana macna marka adiga qalbigaaga soo daray ma ku dhahay waxa sidii because of aniga laftirkayga saddex bil ilaa laba bil ay shukansigeeyga dhanbo maba meesa saddex bil ilaa laba bil haduu ka bato hadii calaf iskuule wal iskuule hadii iskuule hande wadada saar tuug kayga dhex gelin su'aal ay socotee qof okay waxa ku noqon maayna waxa ku sheegaya kolka waxa ku dhahay waxa ku dhahay rabna anaga waxa dhahay hataa asaa ogeyna hataa waxa dhahay waxa dhahay warshashadii garaac wala adiga caruurta iskuulka aado gabadha ha geyso hadaba yaa ninka feeri nin saaxibkeya asaa ninka aad u sharaf badan waa oo dadka kuma tagto macnaa waasha kasmiya waa saraacina wixii macnaa beef ah raka bilowdo miya ma ninka waa masirsay horti u booso midan ku sheey abtiyo oo ka masirsay miya aad u masirsay saxaa qofka bil aadanka masirkiis inuu yar qarsada fiican sometimes moqta acuudu ninka raga ah inuu masero aad lagu qurux badan maser horti nin rag ma uu qurux badan sideedaba haye ninka weynka ah waa iska masera waa iska xanaaqa adigaas hadda maanta yu boos aad ka dhax arko maseer wuxuu ku leeyahay shalmad soo xiro waa buu ku dabsaaray raga fiiri qofkaas weyn qofka aan u maleynaysin weyn waxa uu ku dhex jiraan macnaa waa zero ma garad oo mahma soo qaadana wuxuu ku dhahaa soomaalidu waxa ku maamahdaa nin naag istaaga ka ridin nin istaaga kama rido maxaa la dhihi jiray ninkii hore u socon waayo horaa loo socodsiiya adi shalmad soo xira anaa kaa dhaansanaaye ka dhadhaa wuu ku dhahaa ma garad marka qofkan waxba kuma dhex jiraan waa maseersan yahay ani haddoo soo galay si caadi oo hadlay kulligi waa adan salaamay waxaamaseero bataati waaye ha war maseero qofkan bal caadi car caadiha u hadlo waa kaas ilmuhu aabaha uu ku caasi karaa laakiin aabuhu ilmaha kuma caasiyo marka anigu inaan ilmayaasha iyo dib ugu noqdo caruurta maya soomaalida waxay tiraa geelaba jir sawada mar waan soo maray cimrigan anigu marka yuba sore noo wad ku soo xawlahada okay yuyo fiiri aniga aftiyow ninkan kana caansani kana soo horgelsani meeshaan kana garaadbadni kana degani wax walbo meeshaan anu waxaa u joogaa qaraaxeysi maashaal jawi degan gabadhaas quruxda badan in laga qosolsiiyo asaga gabadhaas hadduuna u suuroonin ma joogi kara haddii lasoo dhexgalana wuuba oynaa macal gabadhu ceena hadda fiiri gabadhaas maxay ka samaysa waxaan iska leeyahay aniga gabdhaha laba beri basaa la sheekaystaa okay mustaqbalka soo socda marka gabadhu kula sheekaysadood maxuu ku dhahay marka anigaas hadda laga yaaba inuu dhaha macal adiga soo raac fiiri hadal xigmadaysan qaab xigmadaysanaa loo hadlaa adi su'aala ku weydiinaa marka asad hay adigii farta goorma ayaa garoos barteen asi waa ka hor barta anisaa aaminsana ilaa meela sana astaqaaniin saddex sano saan u malaynaa saddex sano astaqaaniin fanaano aslanaha fanka iskula jirnaa maa hal hees lasoo qaadi hadda iyada islasoo qaadin ku qasbanahayba hal hees haddaa lasoo qaadano inuu ooyaanka baqaado waxa maasha allah cirkaa gashay lasoo qaadi qof walbo hees qof lasoo qaado qasaba inay macnaha la soo sheekaysan ama wax soo dhex mareen maya business waaye music business waa business waa waa xanaajina wuu ooynaa gabar kaloo meesha aalina soo dhexay anna tanaa ka dhaansadee aalina yaa ma ka dhaansadaa adkaa tahay gabar kaloo miskiin oo saaro laal iska soo qaadan ani xataa tan muu jeedidoo ceen loofa isla sameynayna fiir aal iska dhaha
بر إله أمركي سبنا إيه بس لا سيرنا بل بس لا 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 أسمع عنفع عيسى هذا الكسب إنه هالك هذا جديد يعني مين إسمه ذا إيه تايباني مرك هراء إنه وديو بوس أديك أوكي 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 أنت أنا أسد أصل لابن ما إيش ولا أنت نفسه أوه أصل لابن أريه قلت لك أدي أريه قلت لك برادو بايا فرتا مره انا فرتا صفنك مسكنا افتي مزولوه كجرتا مسكنا عشان هذا بوحشن سو بريقه كجر وحا انت في سعر بينك ودي اي اسد كسع مر طلبته طلبته ولا جاي قنا ديقا اي فيري اي مره كولاي هي قف سخك ما سنه لو هلا واسد انا كلا في هذا قف ما سعر انا انه ما سعر هي ان كلمه باركي بالي او كلمه كجر مره معنا هذان دون عندها الله هيبم حكا قلن طبعا الله هذا مركب مبارداس يا بطل حكا قلن الله سبحانه وتعالى طبعا كيما يسمعي بطل سألك ويتينا أصبحين مباركة مالاقي يا أبا أسدو أسدو مالاقي يا أبا أدو بسلي رابا إنا داقتك سارتو إنا قرغي سي ميل بكسو ويرت مالاقي يا أبا وعاد ماشان بو قسميس مالاقي يا أبا ويرتين سو قادت يو بس تيري قفتان فنان دواي إذا فنان إهنا مبالا شاكي سنة سو يو بس ستوصة ستوصة اللي عن عرورته وقت السيناء جدا أيضا اللي عرورته اللي وحلق عرورته وقت نلقى هذا هذيك يو بس هوري نوت هذي أوكي فرتا ويدينا فرتا تبع فنان واتاي مبين فيقر نواتاي فلان بشيطة ولا قاية قانا يوتيوب عان على راكتاي هيسوا الدوبتا فنانين بدن واستقانين تد بدن فلسطين ريحي تيم نهينهي وحل بنا استقانين هذا معنا شيء يقول كله والبحر والبر يعطى معناه مستقبل كاجا الفنان بوي أجيالا مسي وحو أجيالا قف بابليك فيجر وبرا بشدو كجرو سيدي بسلوك أجيالا سيكولتها ولا ارتاحوا بإله أكود مستقبل كا إلهي اللي أديك هدف بالله مكت هدف كاجا انت دنت هذا دنت هذا نفير سمر ربا ماي ميل أنا دنقوني يجو جرت ملها كودي يا ميل دنقوني يجو جرت ملها لكن عفمات أهان I think محمد هنا دين عفن كنو أجي عليهم عفمات أهان أو حربتا إن كم قالوا سقطنا أنا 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 ما يا دو بس أسكوب بدل دون عفنا I don't know أنا درت دو سكوب بدل I don't know لكن عفمات أهان فن كو أجي عليهم سو أدو حربتا مركب طيارة حنا أقدر مرنو لقنا مركب سار ما يدل لما شاح هذا مضى مع معال عنا إيه ما ربسين هذا من هالطيارة مسيرتنا مرو وعلى سرت ما إنه وين سرت ميا بس لفنك سيس كتير هذه قف كافر محكوكي تانا شوك هذه بس لما تيد زالوا الدنيا فنك فنك سيس كتير ما يدو الدنيا وقف كا ما يا سيس كتير الدنيا أنا أسرع درجة جديدة دي كلها ولا ما يقول نفدي هيا هيو سورة فنك سيس كتير أردت واحد مغلق جري حررته عرورت ناسا لا هذا السؤال سقوي إيري أسد إلين ماركل ده فن كديل ده هو وبيزنس واع أوكي أسد إيري هذه هس سلسلة قادم هذه هس قال قاعد سلسلة قادم سدريم دون تادي أنا قالوا حن كل شيء يا شركة ده قفل بو حيسين كره لكن هل قفل بعد هو الشركة مركز عقدة بيها هذا هل ملك صباح لا هل شخصي وإسكاله لكن قفل بها حيسين كرا وقران كرا بيها وعثمات بدينين يها ومعاينين سيدان واي مركا وحاس آنكو فيري وراي نووض هذين نيوا وحيالا قارنا ديبوكو نقول مرة باني شركات بحاوة مركا أفصو مالي وقوري هذا وحصيحي سيدان أفصو مالي نوعك لا استعمالي هادني
كفايه هل نبا كفايه اسكلا لكن ما قن نبا حيسيسه ما قب بني ادم ما انت حيسيه ادونك كفايه لك عيد البعث تدي كبوت